dhammaan shacabiga Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guuradii 2019 ee ka soo wareegtay go'aansashada Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May 1991 burco. Halkan waxaa ku diyaara oo taagan shaqaalihii baarlamaanka, la taliyayaashii baarlamaanka, anigoo ku hadlaya mar labaad afka shaqaalaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan si aad ka warqabtaan, dabaaldegu waa maxaan ku leeyahay uu ka bilaabanayay kuwii hore sababtoo ah waynu 28 jirsanay. Sidaas la mid ah ayaa golaha wakiiladu annagoo directive-ka iyo ama awaamirta ka qaaday inay shir gudoonka golaha wakiilada ugu horreeyay gudoomiyaha golaha wakiiladu. Waxaanu sanadkan ka qaybgalaynaa qaybgal ballaaran 18 May. Waanu kaga qaybgalayno maxaan ku leeyahay dhammaan astaamihii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu maanta halkan aan soo saarnay oo aragtaan koofiyado ay ku qoran tahay 18 May iyo golaha wakiilada, fanaanado maxaan ku leeyahay scarf-ki, dhammaan calaamadihii golaha wakiilada oo ay ku xiran yihiin kuwii Soomaaliland, kuwaasoon gobolladana gaarsiinay. Xildhibaanada golaha wakiiladuna sidaasi la'eg ayay uga qaab qaadanayaan, waxayna u baxayaan qaarkood gobollada dalka si ay maxaan ku leeyahay maalinta weyn ay ugala qayb qaataan sanad guurada 2019. Sanad guurada 2019 golaha wakiiladu saadii soo sheegay wuxuu uga qaadanayaa si ballaaran, wuxuu ka qaybgelayaa xafladaha loo qabanayo oo ugu horreyso ta 18 May ee ciidamadu marayaan xafladda madaxtooyada. Intaaba maxaan iyo wacyigelin ay golaha wakiiladu arrimaha ay maxaan ku leeyahay doodahoodii uga muuqatay aad arkisay saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan shacabka Soomaaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo xildhibaanada iyo xaasaskooda, shir gudoonka shaqaalaha baarlamaanka. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa inay guul ku gaadhaan, Soomaalilandna way socoto soo noqon mayso. Waxaan leeyahay calanka halkaa ku qoran laa ilaaha illa allah muxammadu rasuulullah ku qoran tahay, cid dhulka soo dhigi kartaa ma jirto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Xogeyaha guud ee goluhu aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaan. Waxa kale oo aan mahad iyo bogaadinba u jeedinayaa shaqaalaweynaha golaha. Maanta laysu sheegi maayo waa maalinteenii, waa maalintii astaanta u ahayd qaranka, waa 18kii May. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nabadda inoo adkeeyo, dadkeennana Ilaahay fahansiiyo wanaagga iyo horumarka dalkeenna. Waa maalin u baahan inaynu dhammaanteen u soo baxno. Maanta waa maalintii la dhisay qarankan 30 jirka ah. Xogeyaha hadalkii dhammeeyey waxaynu u baahannahay inaynu ugu mahadnaqno waxaynu haysanno oo aynu xasuusanno halgankii adkaa ee dalkan loo soo maray. Mar labaad, shacabka Soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.